isuduwihii hore ee kooxda kormeerka qaramada midoobay ee cunaqabataynta hubka Soomaaliya ee Eritrea Anna Tenkrob Tai Bahadur ayaa shaaca ka qaaday in dawladda Kenya ay marku fikirtay inay goosato dhul ka mid ah Soomaaliya oo ay dalkeeda ku darsato sanadihii tagay murankii badda ee Kenya iyo Soomaaliya uu sii xumaaday wuxuuna horseeday xiisad sare ugu sii kacday labada dal oo gaartay heer masuuliyiinta sarsare ee Kenya ay si dhab ah uga wada hadleen inay ku darsadaan dhul ka mid ah Soomaaliya ayuu yidhi Bahadur oo waraysi siinaya television Jarmalka laga leeyahay uma malaynayo in dunida maanta ay tahay wax fudud in dhul la goosto ama ay tahay siyaasad macquul ah in la sameeyo balse waxay tilmaamay misa sida xiisada labada dal u halistahay ayuu yiri Bahadur Kenya ayaa waxa sida shaacsan Soomaaliya ka jooga 4,000 oo askari oo ka qayb ah hawlgalka nabad ilaalinta AMIS hase yeeshee sida uu Bahadur sheegay Kenya waxa Soomaaliya ka jooga ciidankuasi oo labalaab ka badan aan Amison ahayn ciidanka waxay joogan gobolka Gedo xiisada ugu dambeysay ee ka soo cusboonaatay gobolada Jubbooyinka oo ku yaalo dhulbadeedka ay Kenya sheegatay Soomaaliya Jay Bahadur waxa uu sheegay in danaha Kenya ay Soomaaliya ka weyn yihiin la dagaalanka Al-Shabaab iyo dhulbadeedka lagu muransan yahay Kenya waxay u baahan tahay dekedda Kismaayo iyo inay ka qayb ahaan maamusho waxayna u baahan tahay inay awoodo dhoofinta dhuxusha Soomaaliya iyo ciidamada Kenya ay aad uga faa'iideeyeen ayuu yiri Jay Bahadur Abdirashid Maxamuud Maxamed Abdirashid Hudud wararka televisionka Star TV